kujirta. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Kulanti haboon daawadayaal idilahaan tiimba meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii war iyo waano, barnaamijkan oo aad maalin kasta waqtigan oo kale aad naga fiirsataan telefishinka RTD. Barnaamijka waxaan idinku haynaa wargeysyadii caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyay ee qoreen wargeysyada degmada iyo dalalka jaarka, iyo sidoo kale ee xubintii walahangaada ee wararkii ugu dambeeyey ee dalkeenna oo idinka hayno ee waraysi uu madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti uu bixiyey, iyo sidoo kale ee xubin tii dhinaca qudaarta iyo xubintii ee dhinaca qudaarta. Barnaamijka waxaan ku waraynaynaa wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey qoreen. بسم الله الرحمن الرحيم. هدي عن كهر رينو ورجيس دا عالم كا يوحيا به وجود دم اي قرن الراديو جا اري في افريك برتو انترنت كا كل يهاي وربحين لغو دا بعي وانسو في جني ايا كهر رميسا ان كدب كلن كي اوقف سومي تدب دا دل وجود دقالها بدن دنيا جي سات in uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu sheegay in uu ka baxay heshiiskii ee dhinaca dhaqaalaha ee lagu gaaray ee kulankaasi. Waa qodoboreedka ugu qiimaha badan ee maanta warbaahinta caalamku ay sida ballaadhan uga hadlaysay. Dowladda dalka Mareykanka ayaa iyadu xalay gallinkii horeytee iyadoo shaacisay in dowladda Mareykanku ay ka baxday dhammaabi heshiisyadii kala duwanaa ee lagu gaadhay ee kulankii u qabsoomay dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan ee lagu magacaabo G7. Kulankaasi ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey ee sugidda dhaqaalaha iyo habdhaqanka ganacsiga caalamka si qaanuunka waafaqsanaa oo qodobada iyo waxsaabsiga ganacsigu uu u qabsoomo. Kulankaasi ayaa isagu ahaa mid maalintii salaato leh laga soo gebagabeeyey dalka Kanada. Waxa uu ahaa mid sidoo kale la sheegay in madaxda adduunku ay isku afgarteen, taasina ay tahay mid iyadu meel lagu dhigay ganacsiga oo iyadu ah mid isagu tixgelinaya xeerasha qaanuunka adduunka. arrintaasi iyadoo shalay uun laysla meel dhigay ayaa xalay gelinkii horeytee madaxweynaha dalka Mareykanku uu amar ku bixiyey in wakiilka Mareykanka u qayb qaadanaya kulankaasi uu isagu sheego in dowladda Mareykanku ay ka baxday heshiiskaasi oo wax kama jiraan ka dhigtay, sidaasina ay iyadu meel marini doonto ee sare u qaadidda takhsiirta iyo sidoo kaleete lacagaha cashuuraadka oo iyadu ay sare u qaadi doonto. Waxaa qodobkan uu sidoo kale u dhigayaa in arrintan ay tahay mid meel kaga dhacaysa heshiiskii ay isla garteen dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan. Geeska leyte dadka ka faalloonaya amuurahaasi ayaa waxay sheegayaan in heshiiskaasi aanba kulankaasi uu noqon karin mid isagoo meesha ka saara tuunkii iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee dhinaca dhaqaalaha ee iyadu keenaysay in dagaal dhinaca dhaqaalaha uu dhex maro dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan iyo dalka Mareykanka. Radioga lagu magacaabo RTL ayaa isaguna war uu sii daayay oo sidoo kale lagu daabacay barta uu internetka ku leeyahay ayaa waxa uu ku waramayaa radiogaasi in madaxweynaha Turkigu uu cambaariyey qorshaha uu wado dalkaasi oo Trish ee albaabada loogu xidhayo todobada masjid. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa cambaariyey qaraarka ra-iisul wasaaraha dalka Otrish ee isagoo ah mid meel marinaya amba dalkaasi uu ilbaabada ugu xidhayo masaajid ee dowladda dalka Turkigu ay maalgelisay oo laga dhisay dalkaasi Otrish. Ra-iisul wasaaraha dalka Otrish ayaa isagu maalintii jimcihiiyan soo dhaafnay albaabada u xidhay 7 masjid oo ku yaalla dalkaasi, isagoo sidoo kalena sheegay in arrintaasi ay tahay mid dalkaasi uu kaga hortagayo amuuraha hore u socodka siyaasadda Islaamka ee iyadu ku fidaysa caalamka. Waa sida warbixinta loo dhigay.
madaxweynaha dalka turkiga Recep Tayyip Erdogan oo amurtaasi ka hadlay ayaa waxa uu horeyntii sheegay in arrintaasi ay tahmid keeni karta in dagaal dhinaca diinaha iyo madhabyadu uu isagu soo food saaro caalamka. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintaasi ay tahay mid dowladda dalka turkigu ay cambaaraynayso. Waxa madaxweynaha dalka turkigu arrintaasi ay ku soo beegmi iyada oo dalka Autriche laga masaafurin sidoo kale sida warbixinta lagu dhigay 11 imaam oo ka howlgalaysay masaajidda kala duwan ee ku yaala dalkaasi Autriche. Nuxurka warkan ayaa waxa uu noqonayaa dalka Autriche oo iyada la sheegay in ilbaabada loo xidhayo masaajidda kala duwan ee dalka dowladda dalka Turkigu ay maalgelisay. Arrintaasi ayaa keentay in xidhiirka diblomaasiyadeed ee labadaasi dal ay aad maanta iskugu hanjabaan. Waxa uu sid mudan in dalka Autriche ay ku dhaqan yihiin 3,360,000 oo ayagu dad Turki ah oo kasoo jeeda asal ahaan dalka Turkiga oo 117,000 oo qof ayay ku haystaan dhalashada dalkaasi Turkiga. Waxaa xusid mudan in labada dowladood ee Turkiga iyo dalka Autriche ay xiisad iyo hurguf siyaasadeed ay dhex martay kadib markii amba sidoo kaleyte amurti iyada lagu rabay in lagu weeqo hoggaanka dalka Turkiga ee iyadu dhicisooday. arrintaasi kadib waxaa lagu soo warramayey in xidhiirka labada dal uu iyadu sii xumaanayey iyadoo sidoo kalena maanta lagu soo warramayo in dowladda dalka Turkigu ay eed gurada ka saartay dowladda dalka Autriche kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Autriche uu sheegay in dalkiisa ilbaabada loo xidhi 7 masjid iyo sidoo kalena 11 imaamna dalkaasi laga musaafurini doono. wargeyska lagu magacaabo Evant Catrer ayaa isaguna maqaal uu qoray waxa uu ku waramayaa in madaxweynaha ee dalkaasi ee Ruushanka Vladimir Putin uu ku baaqay in uu kulan la yeelan doono dhigiisa dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Qodobkan oo isaguna sidoo kale qayb ka ah wararka qaaradda Yurub, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu kulan la yeesho dhigiisa dalka Mareykanka Donald Trump. madaxweynaha dalka Ruushka ayaa waxa uu intaasi ku daray in codsigaasi uu ka sugayo in ay ka jawaabto dowladda dalka Mareykanku waqtiyada inagu soo idan. madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa isagoo arrintaasi ku dhawaaqay isagoo wareysi siiyey wakaaladda dalkaasi wakaalad laga leeyahay dalka Ingiriiska oo ku sugnayd dalkaasi isagoo madaxweynuhu u kicitamayey dalka Shiinaha oo lagu soo warramayo inuu la kulmay madaxweynaha dalka Shiinaha. geeskeleyta waxa uu sii mudan in Putin uu isagu sheegay inuu ka sugayo dhinaca dowladda Mareykanka inay qabanqaabiso kulan dhexmara madaxweynaha dalka Mareykanka iyo madaxweynaha dalka Ruushka. waxa arrintaasi ay ku soo beegmaysaa iyadoo labada dal hurguuf aad u ballaadhan ee dhex taallo tan iyo taariikh dheer iyadoo sidoo kalena labada dal ay isugu hayaan amuuraha qaraarada kala duwan ee adduunka sida bariga dhexe oo dalka Suuriya Mareykanka iyo dalka Ruushku ay kala taageeraan dowladda iyo sidoo kaleete kooxaha jabhadaha ee ka dagaalama dalka Suuriya. nuxurka warkan ayaa waxa uu noqonayaa Vladimir Putin ayaa ugu baaqay Donald Trump inuu kulan la yeesho kulankaasi oo la sheegin goobta uu ka dhacayo iyo waqtiga uu ka dhici doono oo sidoo kalena la sheegay in codsigaasi uu ka jawaab ka sugayo dowladda dalka Mareykanka. ilaa iyo hadda ma jirto warar kala duwan amba warar ka soo baxaya dowladda dalka Mareykanka oo arrintaasi ka jawaab celinaya. Televishinka lagu magacaabo RTBF ayaa isaguna war uu sii daayey waxa uu ku waramayaa in iyada oo waqtigan laga joogo dalkaasi ee Zangabur habeennimo in uu gaaray madaxweynaha ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un si uu uga qayb qaato maalinta berito leh ee hanilaada maaga markuu u beriyo dalkaasi Zangabur ee saacaddu marka ay tahay 8:00 subaxnimo kulanka uu la yeelanayo madaxweynaha dalkaasi ee Mareykanka Kim Jong madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump iyada oo sidoo kalena uu saacadahan isaguna saacada xiga uu gaaray madaxweynaha dalkaasi Mareykanku ee dalkaasi Zangabur iyadoo ay tahay marka uu waagu u beriyo in uu kulankaasi u qabsoomi doono labada madaxweyne.
وقدبوريتك وقيمها بدن الساعده ودن بيي سعافد دادون كواي سب بلارن وقهد ليسو يضاو لبيقي تن إيا وقت هوريته إن كلن ودحمرو مدعوينها دالك مريكن كا إيا ديجيسا دالك كوريا دوقوي أيا واحا لغو صورميا إن لبدا مدعويني أي ماتا قلي كي دنبي أي غصو كي عيتمين دالكا سي سنغابور وعاوربعين سودقي ساقو هوريتي با إن مدعوينها دالك كوريا دوقوي كيم جون اون ويسوغو غادي دالكاسي يسوغو سيب بلادن لوغو سو دوويي عاسيما دا دالكاسي ساقامبور وعاسي دو كلي ساعد ون كدب يسوغونا غادي دالكاسي ساقامبور مدعويناها دالكا مريكنكا دونالد ترامب يضاو ساعد دالكاسي كوا بارنيد سيدي دي يا افر يا افرطن مليد او هادا دالكاسي لجوغو وقتي همين waxaa labada madaxweyne Mareykanka iyo madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi ayaku kulan maalinta Britole markuu waagu u bariyo dalkaasi ay kulan ku yeelan doonaan dalkaasi kulankaasi oo aha mid beesha caalamku ay si ballaaran u sugeeyso sidoo kale warbaahinta caalamku ay si ballaaran uga hadlaysay waxa iyadu noqotay mid suuragal ah oo isagu noqday mid isagu hubaal aan noqday kulankii lagu yaboohayay inuu dhaxmaro madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxana kulankaasi uu Britole yahay mid lagu balansan yahay in labada madax ay ku kulan yeeshaan waxa warbixintu ay dhigaysaa sidoo kale in dhammaanba amaanka iyo isku socodka dalkaasi aad loo sara qaaday iyadoo sidoo kalena la sheegay in dhammaanba dayuuradaha kala duwan ee ayagu xamuulku dalkaasi ayagu hakis la geliyay iyada oo maanta bari iyo saha dambaba dalkaasi amba hawada dalka Sagaambuur ay noqoto mid iyadu aan la adeegsan nuxurka warkan ayaa waxa uu joogsanayaa kulankii lagu yaboohayay inuu dhaxmaro Trump iyo Kim Jong Un oo isagu noqday mid hubaal ah labada madaxweyne ayaa ka soo kala kicitamay dalalkooda waxaana ayagu hameennimadii ama fiidnimadii iyadoo waa saacadaha dalkaasi ay gaadheen dalkaasi Sagaambuur oo hadda saacaddu 9:00 hameennimo ee 9:00 barkii hameennimo ay tahay waxa madaxweynaha dalka Mareykanka uu gaadhay isagu oo ka horna uu gaadhay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi saacaddu markii ahayd 8:40 kulankaasi ayaa la beegayaa bari inuu dhaxmaro madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dhigiisa dalka Kuuriyada Waqooyi wakaaladda wararka u fidisa dalkaasi Ingiriiska ee Reuters ayaa iyaduna warbixin ay soo saartay waxa ay ku warramaysaa in madaxweynaha dalkaasi Shiinaha Xi Jinping uu cambaareeyay siyaasadda ku aadan ganacsiga adduunka iyo kulankii ay yeesheen 7 dal ee ugu dhaqaalaha badan dunida ee G7 ee heshiiskii lagu gaaray iyo sidoo kale ee qorshihii ka soo baxayba waa qodobureed isagoo ku xidhan ee kulankii u qabsomay dalalka ugu tuka waaweyn dhinaca ganacsiga ama dhinaca maaliyadda ee loo yaqaano dalalka G7 ee isagu labadii maalmood ee aan soo dhaafnay ee ka dhacay dalka Canada ayaa madaxweynaha dalka Shiinuhu isagu oo amurtaasi ka hadlaya uu sheegay in arintaasi ay tahay mid fasilantay waxa uu ka warramay in kulankaasi iyo siyaasadda caalamka ee dhinaca ganacsiga ay tahay mid qaawan oo iyadu sidoo kale waa xushmada aan lahayn waxa uu sidoo kale kulankaasi amba yaraahdaasi uu ku dhawaaqay isagoo ka qayb qaadanaya kulanka ururka iskaashiga ee Shinge ee dalkaasi waxa uu sidoo kale oo amurtaasi isagoo ka warramaya uu sheegay in ka bixitaanka madaxweynaha dalka Mareykanka ee heshiiskaasi ay tahay mid aan iyadu wanaagsanayn warbixinta ama warar kala duwan ayaa dhigaya in madaxweynaha dalka Shiinuhu uu si gaar ah u taaban dalkaasi Mareykanka laakiin waxa uu ka warramay habdhaqanka siyaasadda qaawan ee caalamka ee dhinaca ganacsiga waxa uu sidoo kale ku baaqay in beesha caalamka laga sugayo in la meelmariyo qorshe isagoo midaysan oo dhaqaale oo caalamka oo dhan ay isticmaalaan waxa uu ku baaqay sidoo kale dhaqaale isagu geysa badan leh kaasi oo isagu waa asmaxa cid kasta ay tabiso waxa ay gaar u leedahay ee dhinaca ganacsiga waa sida warbixinta lagu dhigay
waxa sidoo kale arintan ay ku soo beegmay iyada oo dagaal ama hurguuf dhinaca dhaqaalaha uu dhex yaalo labada dal ee Mareykanka iyo Shiinaha oo ayagu ah dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan waxa uu sid mudan in madaxweynaha Mareykanku isagu bishii aan soo dhaafnay uu ku yaboahay in dhammaanba uu xadidayo amba uu sare u qaadayo ee lacagta iyadoo cashuurta ee madcabta kala duwan ee laga keeno dalka Shiinaha midowga Yurub iyo dalka Kanada taasi oo keentay in caalamku si ballaaran uga hadlo sidoo kalena lagu yaboahay in kulan uu dhex maro dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan ee loo yaqaano G7 taasi ayaa caalamku ka sugayay inuu noqdo mid iyada ka baajisa caalamka in dagaal dhinaca ganacsigu uu dhex maro qaybaha kala duwan ee caalamka arintaasi ayaa xalay fiidnimadii madaxweynaha dalka Mareykanku uu isagu sheegay in kulankaasi uu ka baxay kadib sidoo kaleete yodhaax kaga timiday ra'iisul wasaaraha dalka Kanada waxaa isaguna maanta gelinkii horeeyay ka hadlay amuurtaasi ee madaxweynaha dalka Shiinaha oo sheegay in siyaasadda adduunka ee dhinaca ganacsigu ay tahay mid qaawan oo sidoo kaleetena aan iyadu wax xeerar iyo shuruud ah ay u aalin oo sidoo kalena way qeyso buu yidhi dhammaan dhaqaalaha caalamka wargeyska lagu magacaabo Atlas ee ka soo baxa dalkaasi ee Mareykanka ayaa isaguna maqaal qoray waxa uu ku waramayaa in kulan ay yeesheen baarlamaanka dalkaasi Iran uu ka soo baxay in hak isla geliyo dood ku aadanayd kasii xumin haashaha ee dalkaasi Iran ee dalalka la dagaalama argagixisada waa qodobureed aan uga imanayno bariga dhexe iyo warbaahinta caalamku waxa ay ka qortay baarlamaanka qaran ee dalka Iran ayaa waxa uu hakis geliyay muddo 2 bilood ah doodo ku aadanaa ka qayb noqoshada Iran heshiisyada dalalka qaramada midoobay ee ayagu ku dhaqaalaha ku bixiya la dagaalanka argagixisada arintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyada oo sidoo kalena uu muran aad u ballaaran ee ka taagan yahay mashruuca nukleerka ee dalka Iran oo dalalka adduunka ugu tuka waaweyn arintaasi ayaku sheegeen amba Mareykanka iyo reer galbeedku qaarkood ay rabaan in la fasiliyo heshiiskii Vienna ee dalka Iran ee ku aadana mashruuca dalka Iran waa warbixintu waa dhigaysaa in baarlamaanka dalkaasi uu maanta si rasmi ah u codeeyay in Iran ay hakis geliso amba ay iyadu ay joojiso doodaha baarlamaanka dalkaasi u qabsoomaya ee ku aadana in Iran ay xumir ka noqoto dalalka adduunka maalgeliya hindisaha iyo qorshaha kala duwan ee la dagaalanka argagixisada arintaasi baarlamaanteerada ama sidoo kale xildhibaanada golaha baarlamaanka dalka Iran ayaa waxa arintaasi ay si ballaaran kadib markii cod loo qaaday lagu codeeyay in 183 xildhibaan ay u codeeyeen in Iran ay dabada ka joogsato qorshaha maalgelinta dadaalada kala duwan ee lagula dagaalamayo argagixisada sidoo kale 103 xildhibaan ayaa arintaasi ka digay halka 6 xildhibaanna arintaasi ay ka aamuseen isku soo wala duubo waxaa xusin mudan in baarlamaanka dalka Iran uu isagu u codeeyay in Iran ay xubin ka noqon amba ay la joojiyo muddo 2 bilood ah doodda ku aadan in Iran ay xubin ka noqoto dalalka deeqda ku bixiya la dagaalanka argagixisada waxaa sidoo kale warbixintu ay dhigaysaa in madaxweyne ku xigeenka dalka Iran uu arintaasi isagu si ka duwan uga hadlay waxa uu sheegay in argagixisadu ay tahay cadowga caalamka waxa uu sheegay in argagixisada ama kooxda dowla islaamig iyadu dhibaatooyin u geysatay baarlamaanka qaran ee dalkaasi Iran waxa uu sheegay in Iran iyadu keligeed ay wax ka qaban karin dhibaatooyinka soo food saara dalkeega taasina loo baahan yahay iskaashi oo baarlamaanka ka codsanayo in ay arintaasi hakis gelin
iskusa waladuba murtida qodobureedkan ayaa waxa uu noqonaya baarlamaanka dalkaasi Iran ayaa isagu si rasmi ah ugu codeeyay in laba bilood hakis la geliyo doodo kala duwan oo ku aadana in Iran ay qayb ka noqoto dalalka deeqda ku bixiya qorsaha iyo dadaalada kala duwan ee lagu la dagaalamo kooxaha argagixisada ee caalamka lidiga ku ah nabadda iyo deganaanshaha caalamka wargeyska lagu magacaabo Orange ayaa isaguna maqaal uu qoray waxa uu ku waramayaa in madaxweynaha dalkaasi Suuriya ee Bashar al-Assad uu beeniyay warar sheegaya in dalkaasi ee Ruushanku uu hago xukuumadda uu madaxa ka yahay ee Bashar al-Assad sidoo kalena uu qaraarada ee ku dhaqaaqayaan dowladda uu ku dhaqaaqayso dowladda Bashar al-Assad ay iska leeyihiin ee dowladda ee Ruushanku qodobureedkan oo isaguna ka mid ah wararka bariga dhexe iyo warbaahinta caalamku waxay ka qortay madaxweynaha dalka Suuriya Bashar al-Assad oo wareysi isagu bixiyey ayaa waxa uu sheegay in amba uu isagu wax kama jiraan ka dhigay eedeymo ayagu ku aadan in Ruushka iyo Iran ay yihiin dalal hada siyaasadda iyo qaraarada kala duwan ee dalka Suuriya madaxweynaha dalka Suuriya Bashar al-Assad ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu amba xukuumadda dalkiisu ay tahay mid iyadu meel maraysa qorshaha kala duwan ee dalkeeda waxaana uu meesha ka saaray eeda ah in dowladda dalka Ruushku ay iyadu tahay dal hada siyaasadda iyo aragtiyada kala duwan ee dalkaasi ee Suuriya warkaasi waxaa laga soo xigtay wareysi uu siiyey wakaaladda Sindai ee ka soo baxda dalka Ingiriiska madaxweynaha dalkaasi Suuriya Bashar al-Assad geeska leeyte waxa uu sidoo kale ka waramay amuraha ku aadan ee faragelinta la sheegay Iran in ay iyaduna sidoo kale qayb ka tahay dalalka hada siyaasadaha kala duwan ee dalka Suuriya waxa uu si guud ahaaneed u sheegay in dowladda dalka Suuriya ay xidhiidh wanaagsan la leedahay dalka Ruushka iyo sidoo kaleete dalka Iran laakiin waxa uu meesha ka saaray in dalalkaasi ay ku maareen siyaasadda habdhaqanka iyo sidoo kale qorshaha siyaasadeed ee dalka Suuriya oo uu sheegay in xukuumadda Suuriya ayadu u taagan tahay inay maareyso qaraarada kala duwan ee ku aadan dalkeeda iyo aragtiyada kale ee caalamka geeska leeyte waxaa xusid mudan in 300,000 oo qof ay ku qurwaayeen dagaalada ka socda dalka Suuriya iyada oo dagaaladaasi ay ka bilaabmeen ee dalka Suuriya sanadkii 2011-kii dagaaladaasi oo ugu horreyntii ka hulacay kaliya khilaaf dhex yimiday xukuumadii dalkaasi iyo kooxihii mucaaradka ee dalkaasi kuwaasi oo markii dambena ayagu isku bedelay kooxo argagixiso iyo kooxo kale oo hubaysan oo ka dagaalama dalkaasi Suuriya nuxurka warkan ayaa waxa uu joogsanayaa madaxweynaha dalka Suuriya oo ictiraafay xidhiirka saaxiibtinimo iyo diblomaasiyadeed ee dalka Suuriya uu la xidhiidho amba uu la leeyahay dalka Ruushka iyo dalka Iran oo sidoo kalena meesha ka saaray in dalalkaasi ay iyagu hadaan aragtiyada kala duwan ee Suuriya dalkiiga iyo caalamka haddii aan u gudagalno ee xubintii ee dhinaca sportiga ee wargeyska lagu magacaabo Ero Sport ayaa isaguna maqaal uu qoray waxa uu ku waramayaa in ciyaaryahanka Maxamed Salah ee u dhashay ee dalkaasi ee Masar uu isagu ka soo laamay dhaawacii fududa ee ka soo gaaray garabka iyada oo looga cabsi qabay inuu ciyaaryahankaasi ka qayb qaadan uu ka qayb gelin kuubka adduunka ee uu ka qayb galayo ee dalkiisu balse waxaa nasiib wanaag ee lagu waramayaa in ciyaaryahan Maxamed Salah uu ka qayb qaatay tababar ku aadan u diyaargarowga kuubka adduunka ee ka qabsoomaya ee dalkaasi ee Ruushanka waa qodobureed aan uga imaneyno waaxda sportiga ciyaartoyga reer Masar ee Maxamed Salah ayaa waxa uu ka qayb galay tababar isku diyaarinta koobka adduunka ee ka dhacaya dalka Ruushka iyadoo lagu soo waramayo in weli uu bilaabin in uu guuleeyo ciyaartoygaasi warbixintu waxay dhigaysaa in ciyaartoyga Maxamed Salah ee 26 jirka reer Masar uu isagu si rasmi ah uga qayb noqday faylka ka qayb qaadanaya
ciyaarta amba ciyaaraha kala duwan ee koobka adduunka ee dalkaasi masar iyada oo dalka masar ay tahay aba qayb ka tahay shanta dal ee u gudbay koobka adduunka waxa warbixintu ay dhigaysaa sidoo kale in hameennimada xalay toole ee gelinkii dambe abaara ee saacadu markii ahayd 10kii habeennimo in maxamed saalax si lama filaan ah uu uga qayb qaatay ciyaarta isku diyaarinta ee toobarka oo ka dhacday caasimadda dalkaasi oo halkaasi ay isku yimaadeen kumanaan qof waxaa laga dareemayey xalay toole ee caasimadda dalkaasi in kumanaan qof ay si qaylo iyo guuc ku jiro ay ayagu ay uga dhigayeen farxad ee dalagyada waaweyn ee dalkaasi ayaka oo aada u soo dhaweynayay laacibka reer masar ee 26 jirka oo laga cabsi qabay in uu koobka adduunka ka haro laacibkan reer masar ee maxamed saalax ayaa isagu ah wiil dhallinyar oo 26 jira waxa uu isagoo ka qayb qaadanayay ciyaarihii league de champion ee qaaradda yurub ee dhowaan la gebagabeeyey isagoo soo gaaray kaalinta finaalka waxaa warbixintu ay dhigaysaa in si rasmi ah maxamed saalax oo isagu usoo gaadhay dhaawac dhinaca garabku uu hadda loo filayo inuu ka soo kabtay inkastoo warbixintu ay dhigayso in weli ciyaaryahankaasi uu bilaabin inuu gucleeyo laakiin waxaa lagu soo waramayaa inuu ka qayb qaatay toobarkaasi ee ka dhacay xalay toole ee dalkaasi iyada oo maanta geli ka dambana ciyaartooyada kala duwan ee reer masar ay ayagu ka tegayeen dalkooga ayagu u sii jeeda dalka ruushka oo ciyaarta u horeysa ay kula ciyaarayaan kooxda iraqwe ee iyadu ka tirsan qaaradda maraykanka oo ciyaartaasi ay ku dhex marayso masar iyo iraqwe nucurka warkan ayaa waxau noqonayaa maxamed saalax ciyaaritaanka reer masar iyo 26 jirka oo ka soo kobtay dhaawacii soo gaadhay ama ka soo gaadhay ciyaartii finaalka ee league de championga ee qaaradda yurub haddii aan intaasi aan kaga imano qaybtii wargeysyada caalamka waxaan u gudbaynaa wargeysyada degmada iyo dalalka jaarka wargeyska west de france ayaa maqaal uu ku qoray dalalka degmada waxa uu ku soo waramayaa in gantaal lagu riday ee dalkaasi ee sacuudiga iyadoo lagu soo waramayo in gantaalkaasi ay ku ekeeyeen ciidamada xuutiyiinta ee ka dagaalyahanada xuutiyiinta ee ka dagaalama ee dalkaasi yemen waxaana lagu soo waramayaa in gantaalkaasi uu geystay dhimashada 3 qof qodobureedkan oo ka waramaya yemanta iyo sacuudiga madfac lagu ungay gudaha dalka yemen ayaa waxaa lagu soo waramayaa in 3 qof ay ku qudhwaayeen koonfurta dalka sacuudiga madfacan ayaa waxaa lagu dhiftay degmada jizan ee ka tirsan koonfurta dalka sacuudi carabiya ilaa iyo hadda ma jirto cid iyadu sheegtay goobta laga riday madfacaasi laakiin kooxda xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka yemen ayaa ayagoo iska caabin ee ka jawaabaya ayagu madfacaasi ku tuuray dalka sacuudi carabiya halkaasi oo lagu soo waramayo in 3 qof ay ku qurweyday waxaa xusid mudan dalka yemen waxaa ka socda dagaalo dhex maraya isbahaysiga carabeed ee sacuudigu hormood ka yahay ee gacanta siinaya dowladda beesha caalamku ay qoosan tahay ee dalka yemen iyo kooxda xuutiyiinta ee shiicada iyagu lidiga ku ah dowladda dalkaasi ee caalamku aan qoosan yahay waxaa tiraba dhowr jeer iyagu soo dhacayay in madaafiic kala duwan kooxahaasi ay ayagu ku ekeenayeen dalkaasi sacuudi carabiya taasi oo intii badnayna sacuudigu sheegay in hawada lagu burburinayay madaaficdaasi kala duwan ee kooxda xuutiyiintu ay ayagu ku ekeeyeen nucurka warkan ayaa waxa uu joogsanayaa madfac lagu unkay gudaha dalka yemen oo lala beegsaday sacuudi carabiya ayaa 3 qof ay ku qurweyday haddii aan intaasi aan kaga imano wargeysyada degmada iyo dalalka jaarka waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey dalkeena
وركا وحي صاح بدن دل كينا وها وميمسن امبابا وحي صاح بدن ورايسي دنعيا بدن تامري ومدحونها جمهوريدا مدن اسماعيل ومرجيلي وسيي اذا عدا بي بي سي دا ورايسيغان ايا ورايسي بلارن ومدحونجيلي دنعيا بدن وكتابتي وحنا كمدا دنعيا سي حيلكا دبلوماسيات ودحيا جيبوتي يدالكاسي ايتوبيا وسيدا شكتي الناصر هدي أن سيدنا وراي سكاسي وحاول دعسي دكان يعني قيد وين أي كقاعدة نيسو حسلوري دا ينبت جريه دا يو ودا الشقين تا ودا ندا جاركا اي خاصة ان جيسكا افريكا هلا كلا قبو وادو لكن ان مضاحدو يعني سياسة داسي ويكمي دي سنة. أنا أول كي بنوي مدي محيلي واحد لنا هي واحد لي لهذا integration program وانا واحد سكون درسنا يعني هشيس كنا هي لعقة فربضن بانور دحية أو هذا قلناي دينا أو هذا قلناي انا سوء علينا وكسوء علينا أنا وهذا شقين إياه ما قرن ساي واحد سوء درس regional integration كأني أنا سدا سوكله انا يدنا عن waxay isku darsano oo boorarka haday tahay wadooyinka haday tahay in sikada xadiidka haday tahay airlines ka haday tahay inaan in Soomaaliyana aan halka aan embarki gareynada iyadana aan soo fushino dowlada mujtamaa Soomaaliduna taariikh bay u yeelatay oo bari baan garanaya madaxweynihii ugu horeeyay Xasan Guule dagaal weyn ka galay قول إنجليز كده مع إسرائيل علبة بي بي سي ده سومالي ده ينوي له مركا إن إن عند وركا صحة وركا دلك وترية وركا يعني إن حقيقة ده كور رمية إيوه في سومالي هو حدوده دافي حدوده بدن بو دافي أو ساوث أفريقيا بو أي هديت كصعدة، كوميونيتي جايب تعلق، ده يدين كيدين داكستان، واجب كينونا وحويا إن عاد أوقلانتان، إن عاد أوقلانتان إن مقارنة ساي، لو سوهرتو بي بي سي ولا إذا هذا هاي شكتي، إنت أصلا نفريه. أي وحاجة أي وورس جاسي. بلاران ان قيب كاميرا او انسو حيجني او مدحوين جيلي سيي اذا عدا بي بي سي لانتا افكا سوماليغا يدا او مدحوين جيلي وكوار رمي سياسة دا ناقالها جيسكا افريكا ايو اجندها اي ادغين مدحوين جيلي ايا مدح دا ديجيسا اسوغو ان بدن مدحوينه سي بلاران او اتابتاي اسدحقالكا لنا ناقالها جيبوتي iyo Ethiopia oo isagu ku xiran in sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha labadaasi dal oo uu sidoo sheegay madaxweynuhu lacag aad u fara badan ku maalgeliyay hantida u dhaxaysa hadii ay noqoto kaabayaasha dhaqaale oo ka mid yahay shirkadda duulimaadada Ethiopia Airlines iyo sidoo kale marsooyinka jamhuuriyadda Djibouti isagoo sidoo kale kula dardaarmay in idaacaddaasi BBC ay u gudbiyaan fariimaha ay gudbinayaan oo ay noqdaan warar hufan oo sax ah oo dadka iyo ummada iyo bulshada Soomaaliyeed gabi ahaanteedba wax u taray isagoo madaxweyne Geele sidoo kale farta ku guday in ay bulshada Soomaaliyeed ay goob walba oo dunida ay joogto oo sidoo kale ay u baahan yihiin in warar wanaagsan oo iyagu taabagelinta nidaamka duuliga ka waramaya in ay dhageystaan sidoo kale ay u hurtaan qadir
saashigta naasir waxa taasi wareysiga madaxweyne ismaaciil umar geelle oo soo ahmed qaybo badan taabanayay ee maalintii shalay iyo daraadba waxa telefishinka qaran amri qaybo kamid ah wareysiyadaasi maanta waxa qaybtii iyadu xiriirka iskaashi ee u dhaxay Djibouti iyo Ethiopia waxana u sheegay dadweynaha in ay u taxan noqon doonto ilaa iyo 3 cisho sidaan filayno in wareysiyadaasi ee telefishinka amri doona naasiro ee waxaag ee gibi ahaan ba qaybtii wargeysada ee oo khadir gida ayay sida ballaran ee aad inoogala qayb qaatay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay adiga abdu nasir ee waxaan u gudbinaa ee qaybti kale ee xubinta ee dhinaca qudarta qaybtaasi oo ah qayb ay ino soo diyaariso noona soo gudbiso ee rooda daahir oo iyadu ah ee qayb run ahaantii aad u faa'iido badan oo ah qaybta dhinaca qudarta iyada oo aad mar walba nooga barateen ee qayb cusub oo aan barnaamijkeenan wariyowaano waan idiin ku soo gudbino iyada oo wixii tala iyo tusaale iyo idin ka soo baxaba aad noogu soo tabin kartaan ee barta uu internetka ku leeyahay ee barnaamijka war iyo waano hadaba ee rodo daahir ayaa inagu soo gaadhay ee barnaamijka ee soo dhawow rodo maasantahay Nasir Ibrahim waa dhawahay qormada aan maanta aan noo soo diyaariyeyna waxay ka xog warameysaa Nasir aan oo ku sii soconayna faa'iidooyinka kala gadisnayn waxaan baarsin hadii noqoto khudaarta hadii aanba ay noqoto xawaashka xawaashka aan ku darsanno gaar ahaan cunnada waxaan maanta si gaar ah u soo qaadanaynaa kaarooga iyo waxtarka uu leeyahay qormadii aan ka diyaarinay hadaan daawano xawaashka aan ku darsan isagoo siyaabooyin badan dadku ugaga faa'iideystaan isticmaalkiisa kaarooga waxaa ku jira fitamiino iyo nafaqooyin badan oo faa'iido caafimaad u leh jirka aadamaha kuwaasoo hadii loo qaato si maalinle ah waxtar weyn u leh jirka hadaba waxtarka caafimaad ee uu leeyahay kaaroogu ugu horeyn wuxuu kor u qaadaa awoodda difaaca jirka wuxuuna hodan ku yahay maadooyin u ogolaanaya inuu habeeyo sonkorta dhiiga ku jirta iyo la dagaalanka calool adeega sidoo kale kaaroogu wuxuu nadiifiyaa beerka cilmi baaris badan ayaa muujiyay in cabitaanka sharaabka laga sameeyay kaaroogu uu yahay mid qacan weyn ka qaata ciribtirka sunta beerka ku timaada waxaa kaloo uu xoojiyaa kaaroogu caafimaadka lafaha waxaa intaa u dheer kobcinta iyo nadiifinta tayada ilkaha iyo ciridka waxaana xaqiiq ah oon wada ogsoonahay in kaaroogu uu xoojiyo awoodda aragga guud ahaan tiro kuma soo koobi karayna faa'iidooyinka uu inoo xambaarsanyahay kaaroogu waxtar badanna u leh yar iyo weynba ee waxa muhiim ah inaan ka faa'iideysano waxaag waa xubintaasi ay kaaroog rooda maxaad ku daray Nasiro guud ahaan waxaan isku buurinaynaa wixii waxtar noole inaan dhammaantii ka faa'iideysano anaga iyo daawadayaashaba gabi ahaanba barnaamijkeenii wariyowaano waxa ugu dambeysay ee xubintaasi dhinaca qudaarta gabi ahaanba waxaan idinkaga tegaynaa Ramadaan Kariim.